kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta toddobaadka. Barnaamijkeennan oo had iyo jeer aan ku soo qaadanno mowduucyo xiise leh oo aanu bidayno in aanu aqoon-yahanno aynoo lafaguraan, ayaa toddobaadkan waxa aanu ku soo qaadan doonaa ictiraafkii Somaliland oo aada iyo aada u soo dhowaaday falanqeeyaheennu waa Cabdixakiim Maxamed Sheekh, waa tafatirihii hore ee jamhuuriyo ee London. Wahagaag waxa aanu jecelnahay Cabdixakiim inaanu weydiino waxa joogtay maalintii laygu dhawaaqayay Somaliland, bal hadda xaaladda Ingiriisku waqtigaasi siday ahayd iyo maanta, in yaro briefa ama in yaro kooban bal hadda naga sii. Bismillah raxmaan raxiim. Faysal, waa mahadsan tahay. Maalintaas iyo maanta aad bay kala duwan tahay. Xaalad baynu kasoo baxnay sidaad ogeyd, oo waqtiyo dagaala iyo dhibaata ummadeedina waxtii ay go-aanka ku gaadhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Maantii dhaweyto markii lasoo bandhigay, horta waa taariikhda oo markii ugu horreysay oo sidan oo kale ay u dhacdo. Hore su-aalo waa loo weydiiyey ra-iisul wasaaraha ku saabsan arrimaha ictiraafka iyo Somaliland iyo xaaladaheeda, laakiin tani waxay kaga duwanayd, waxay ahayd mid lagu soo bandhigay lagana eegay angalo aada u fara badan. Ninka soo bandhigayna wuxuu ahaa Kevin Williamson, oo ah xubin baarlamaanka ka tirsan, islamarkaasina ahaan jiray xogayihii gaashaandhiga iyo xogayihii waxbarashada. Siyaasadda Ingiriiska dhexdeedana meelo sare ka taagan, aadna looga yaqaano iskuleen ay dhowaayeen in badan, oo ahaa campaign olihii ama campaign managerkii Boris Johnson markii uu doonayay inuu noqdo ra-iisul wasaare. Waxa uu u soo dhigay qaab aad iyo aad ay uga muuqato farshaxan siyaasadeed, iyaga oo dhinaca walbana ka eegay faa'iidada ay u leedahay Somaliland caalamka, doorka ay ka ciyaari karto geeska Afrika. Su-aalahaasi oo ay weydiiyeen xubno kala gedisan oo ka kala yimid maaha xisbiga kasoo jeeda Conservative-ka, xubno kale oo Labour-ka, Liberal-ka, xubno aan ahaynba deegaanadooda ayna dadka reer Soomaaliland deganayn. Marka waxay inoo muujisay una muuqatay in ay Ingiriisku maanta u diyaar yahay inuu wax fara badan ka eego doodii ka dhacaysay baarlamaanka Ingiriiska. Life bay ahayd, bal sidee ayay kuula maqatay ama saameynta ay ku yeelatay mujtamaca Ingiriiska iyo dadkii kale dacalada dunida ka daawanayayba, nooc kasta haadan qolo taageersan iyo kuwa kasoo horjeedaba, sidee kuula muuqatay aaraadii halkaasi lagu soo bandhigay? Run ahaantii waxay la muuqatay dood si cilmiyeysan looga shaqeeyey, ayna ka shaqeeyeen xubnihii hogaaminayay oo Kevin hormoodka ka ahaa, su-aalo fara badan oo ku saabsan dhaqaalaha, nabadgelyada, arrimaha bulshada, maalgashiga ayaa lagu soo bandhigay. Haddii aan su-aal aynan Rashiid Cali la yiraahdo oo asaliyan kasoo jeeda Bangladesh kana soo baxda East London xaafadda Bethnal Green ama Tower Hamlet qayb ka mid ah, waxa su-aal ay weydiisay ee ahayd markii ay Pakistan iyo Bangladesh ay dagaalamayeen, dee arrimaha arraha Bangladesh lama wadiin Pakistan? Su-aashaasina waxay cirka ku laashay fikraddii oran jirtay Soomaaliya iyo Somaliland ha wada hadlaan. Dadku marka ay colaada dhex marto, inkastoo wada hadalku fiican yahay, in ay labadu laba wado kala qaadi karaana waa mid xaqiiqa. Waxayna ku tusaysay inay maanta ay Somaliland la arkay goobta ay ku taal ama bugcadda aynu ku noolnaa inay tahay mid muhiima marka laga hadlayo dhaqaalaha, isku socodka iyo wada noolaashaha caalamka. Somaliland waxa ay muujisay inay tahay waddan maalinba tallaabo qaadaya marka laga hadlayo dimuqraadiyadda, marka laga hadlayo dhaqaalaha, marka dibudiska waxyaabo fara badan oo adduunyada dee maalin lama wada gaaro Faysalo, laakiin waxa ay muujisay inay halkay ka soo bilowday iyo halka ay maanta higsanaysaa inay ka fiyo kala dheeri ay yihiin. Waxaa Cabdixakiim, haddaynu eegno reactionkii amba dareenkii ka soo baxay,
Soomaaliya waxa dalkaysay in xataa markii ay hadlayeen matalan meel qalabka warbaahinta ama saw website-da iyo cid kasta oo soo xiganaysay oo live ka arkaysay in eray ka soo horjeeda ee meesha ee ay ka soo baxayeen qulowda sideed u arkaysay inkastoo mararka qaar kood raayiya laga qaaday adarkaysay magaaladaasi in qaar ka mid ah ay lahaayeen Soomaaliland loo sii daayo haqaadato gooni isku taageeda ruhantii hadeen laba u kala saaro wadanka aan jaarkana hayaa Soomaaliya dadka shicibkii waa dad iska masaakiina oo iyaga bay dhibaato haystaan laakiin marka laga hadlayo dadka siyaasiintooda waxa ay u muuqataa in aanu aqliba ku jirin marka laga eego xaqiiq dhabeedka dulka yaala Soomaaliland oo ay had iyo jeer inay beeninayaan runta Soomaaliland maantii lagu dhawaaqay sanadka 1999 iyo maanta aad bay u kala gudsan tahay ummadani waayo iyo waqti kala duwan bay soo martay maanta dadkii oran lahaa saameeyeen waxa la moodaa markaad isku soo xooriso in ay ku jirto oriyo ama element xaasidnima oo aan doonayn inuu wanaag jiro markii taariikhda dib loogu noqdo shaqo Soomaali baa la doonayay Soomaali Soomaaliland iyo Soomaali oo kale ma ahayn Djibouti baa ku jirtay Ethiopia ku jirtay NFD baa ku jirtay xaaladuhuna way kala gudbiyeen sida uu sheegay dadkii xubinihii baarlamaanka shan cisho ay Soomaaliland ictiraaf haysatay iyadaana la heshiisay iyadoo aan la khasbayn maantana iyada go'aanka qaadatay iyadoo oo waliba dhibaato fara badan soo martay marka haddii ummadu Soomaali ahaan ama jinsiyad ahaan Soomaali baa nahay laakiin dal ahaan Soomaaliland baa nahay jinsiyadda in la wada ilaashado oo lagu wada noolaado nabad iyo wanaag ayay u baahan yihiin waxaan la moodaa nimanka siyaasiyiinta iyagu oo aan toodiiba daryeelin inay mid kale ku soo weeraan indha la'aanta waxa kaloo ay ka imanaysaa international community-ga oo aan run ka sheegayn xaqiiqda jirta Soomaaliland waxaanu sameysanay nidaam dawliya oo mid dumuraadiyada oo waxa weeye wadamada Afrika ma jirto wadan saddex madaxweyne ay isku bedbedeleen tusaale iminka wadanka Afrika ugu weyn waxaa la yiraahdaa waa Nigeria waa markii koowaad ayaa madaxweyne laba madaxweyne isbedeleen inanka waxaa isbedelay madaxweyne Daahir Riyale Kaahin iyo Sirayo iyo Muuse waxay Cabdiraxmaan Tuur kuwaas waxay beeleedkii ha beeleedkii laakiin kuwii si dimuqraatiga wama non fout saasay isku bedeleen labada horena waxay isku bedeleen iyagoo dadkii wakiilka ka ahaa ummadu ayaa doortay marka dimuqraadiyadeena marka dib u noqoto macal waqtigii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur ilaahay naxariiste iyo Ciqaal iyaguna saasay isku bedeleen Tuur markuu asalanta ka bedelayay Siraanyo iyadoo dagaal lagu jiro haddana si dimuqraadiyada ay u dhacday waxyaabahaas waxay ku tusaysaa buudhiga Soomaaliland ku yimid wadatashi wadaag wada yeelasho iyo isku tanaasul xagga weli maanta dowladda farmaajo xamar ka dhisan ayna maanta u suuragelin in iyadoo ay sanad ku dhaaftay oo aan sharciyadii ay sheegayeen aan tixgelinin marka waxa laba kaf iyo kala dheebay jirta marka adduunyadu waxay ahayd inay runta ka sheegto oo xaqiiqda la soo noqdo waxaan u moodaa maanta inay xaqiiqdii arkeen oo ay u soo noqonayaan xaqiiq dhabeedkii ka jiray geeska Afrika geeska Afrika waxay nahay wadamada kaliya ee saas la isku bedelay geeska Afrika ma jiro sida tusaale ma jiro wadan sidaas oo kale isku bedelay si dimuqraadiyada marka waxayna tusaysaa oo election isku bedelay oo qof lagaga bedelay sideetan tusaale xubin baarlamaankaba soo qaatay waxa uu yiri haddii waxay ku kala bidiyeen sideetan cod haddii ay halkeena ka dhici lahayd ama wadamo kale Yurub way adkaan lahayd in lagu heshiiyo marka inaku marka si loo dhigo adduunyadiiba number 1 kaynu nahay een wahagaag waxa kala cabdi xakeen een waa toogtay Hargeysa banaan baxiyo waxa la sameeyay aan loo kala harin oo mararka qaar kood dareenkaaga ee qofkii daawanaya uu arkayo maanta sida dadkan waaweyn ay leeyihiin waxaad moodaa maalintii xurriyadda aynu ku dhawaaqaynay sidaan loo kala harin dumar caruur iyo dadweyne
reaction kaasi sidee buu matalan uu u saameyn doonaa matalan balyan Greece iyo dadkii noo ololeynayay iyo kuwa kale ee qudhoodaba ka soo horjeeda? Run ahaantii marka aad dadka reer Soomaaliland marka guud ahaan eegto waa dad aad u wanaagsan, jecel, waxay xaq u leeyihiin inay helaan oo ah inay bulshada caalamka ay ka mid noqdaan oo ay soo fariistaan miisaska lagu wada tashado. Waxaa kaloo aad arkaysay saad sheegtay caruur, dhalinyaro, waayeel, dumar iyo ragba leh oo aad cid inta istaageen mucaarid iyo muxaafid ba, oo aad arkayso bulshada qayb kasta oo ka mida waxay ku tusaysaa markay danta guud noqoto dadka reer Soomaaliland inay mid yihiin, markay danta guud noqoto inay meel uga soo wada jeedaan. Waxa aad arkaysaa hooyo ilmo yar sidataa oo aad cidda taagan oo tusaysa ama isqeexaysa ama issharaxaysa inay rabto Soomaaliland oo adduunyada ka mid noqoto. Aad ciddaasay soo istaageen dhalinyaradii, anigu waxaan ruux dumara oo meel fadhida oo aad ciddii calankii Soomaaliland iyo calankii Ingiriiska iska saartay, aad cid oo qof weyn ahayd, taasoo kale waa adigiibaaba dareenkaagu kacaya. waxaa kaloo farxad leh ciidanka Soomaaliland oo ka yimid marka horeba bulshada, markii ay xafladeeyeen oo ay dadku isku qeexaya ama expression sameynaya muujiyey inay isku mid yihiin, taas oo soo jiidatay askari ka mid a indhaha caalamka iyo indhaha dadka reer Soomaaliland iyo intii kaleba aragtayba. Oo waxay sharaf inoo tahay askarigu waa qofka nafkiisa horeya ee ugu wanaagsan dadka, marka taas waxay ku tusatay inay dadkani meel qaab bulshada qaybta dowladaha kaga jira inay mid yihiin. waxaanan ku hambalyeynayaa nidaamka dowliga ee Soomaaliland ee weliba qaybta poliska in ay saal maqaalka ama saal ku maqlay in darajadii loo kordhiyey, waan ku hambalyeynayaa taa. Waxaagaag inan kale oo iyaduna commissionka ahayd iyo qudheeda oo abaalmarin siisay shantii ka mid ahaa wajiyadaasi waa wajiyada dhinaca saxaafadda qudheeda aanu ku amaanno inankii sawirayay oo aan kala harin sawirka halkuu laqdad ka qaadala ambashad qura soo bandhigay qudhiisa dhammaan waxay muujinayaan muwaadinimo. Waxaagaag dhinaca kale qalabka warbaahinta haddaynu ku eegno iyo kuwan websaytada Soomaaliya naga soo horjeeda, waxaa jiray kuwo ka bixinaya negative side ambase dhinaca xun qudhooda maxaad ka dareemaysay? Run ahaantii bini-aadanku horta isqaymeynta ayaa ugu fiican. War markuu dhaco muddo dheer boo suxufid ahayd lama beenin karo xaqiiqda. Kooxo xamar ka dhisan iyo dad inala-aan ku taageersan oo jiraan mararka qaarkood idaacado caalamka oo laga yaabo Kevin oo kale oo cashuurtiisa lagu bixiyo waxay ku tusaysaa inay ka been sheegayeen xaqiiqda dhabtee jirta. Waxaan dhegaystay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo ka hadlaya arintaas siday u dhigeen iyo sida marka la turjumo ay tahay waa laba kala duwan oo ka fiya kala dheeriya, una baahan in arrimaha kuwa khuseysay ee Soomaaliland inay warqad ka qoraan, dadka reer Soomaaliland aqoon-yahanadu warqad u qoraan cidda ay khuseyso. Teeda kale warka dhacdo markay tahay lama beenin karo, waa wax ay dadkaasi maragma doontaa. Maanta arkiifyada baarlamaanka Ingiriiska wixii la siiyo dhan u yaalla ma dhinaa garan kartid. Waxay isku dayeen inay majar habaabiyaan oo yidhaahdaan siyaasadda Ingiriisku arintaa ma ogolo ictiraafka. Junior mise wasiirkii ama wasiir dowlihii hoose markii la weydiiyey wuxuu yidhi siyaasaddayadu waa tii hore, dee siyaasad marka la bedelayna xog baa la doontaa, xog marka la helo ayaa dee siyaasadda wax laga bedelaa. Kevin wuxuu kula taliyey inay dib u eegaan goormay ugu dambeysay muu sheegin marka, laakiin inay dib loo eego. waxaana ku rajo weynahay mustaqbalka dhow in siyaasadda Ingiriisku dib u eegi doonto oo ay ogaan doonto maxaa inagu dhacay, maxaa siya, maxaynu ka gaarnay markii go'aanka gaarnay. waxaan aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. kaasi waxa uu ahaa Cabdixakiim Maxamed Sheekh, waa tafatirihii hore ee jamhuuriya ee intaan laba jamhuuriyaba la sameeyey London ee dhalinyaradii ugu horreysay dhinaca saxaafadda ka hawlgashay, isla markaana ilaa waqtigaasi aynu goonin isku taaga wax ka qorayo
islam markaana ku qoray jaraa'idka waaweyn ee ingiriiska soo baxay qadiyadeena ee ka soo maanta arinta ictiraafka iyo kayfa wilson ee arintiisi iyo dhamaan bay noo la fagaray aad iyo aad ayuu mahadsanahay waqtiga uu nasiiyay iyo sida uu la fagaarka ku sameeyay ee dhamaan qodobadii ay xuseysiyay saamiinka aad iyo aad ayuu mahadsantahay toddobaadkan barnaamijkeena intaasii ayaan ku soo gabagabeynaynaa aad buu mahadsanahay.